gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Buurama mudane maxamed xuseen meerane iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Buurama oo muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn ugu mashquulsanaa kor u qaadida iyo tayeynta wadooyinka laamiga ee dhexmara gudaha magaalada Buurama ayaa waxay maanta si rasmi ah u bilaabeen dhismaha jid laamiga oo halbowle u noqon doona isku socodka dadka iyo gaadiidka gudaha magaalada Buurama kani laamiga ee cusub ee maanta dhismihiisa la bilaabay ayaa noqonaya kii saddexaad ee tan iyo sanadkan cusub ee 2018 inta lagu jiro maamulka golaha deegaanka degmada Buurama oo hormuudka ka yahay Maayir Maxamed Xuseen Meerane ay ka fuliyaan gudaha magaalada Buurama bilowga dhismaha jidkani waxaa ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadaladoodii maanta waxaan marakanahay oo aan taaganahay jidkii wadnaha Buurama oo runtii lagu shubayo daamurkii oo laami laga dhigayo runtii waa horumar qiimo leh oo u soo kordhay bulshada reer Buurama anigu si gaar ah sharaf igu tahay halkani oo barnaamijka kubadda ku ciyaareynay oo aan guryahaasi iyo waxaan inaan in jirin oo banaan tahay ayaan kubadda ku ciyaari jirnaa ama si aan ku seereeriyeen jirnaa markaan yarayn aadna maanta waan ugu farxsanahay iyadoo halkii wada laamiga laga bixinayo wadnihii Buurama ay tahay waa waxa weeye waa halbowle weeyaan wadadani oo wadnihii Buurama runtii yaradii meesha soo maray ee degmada soo maray kii ugu waxqabadka badnaa hadda iminka jooga meerane runtii waan aqoonsanahay in wax badan uu qabtay way jirtaa iminkana waxaan u soconaa wadadii galbeedka ee airport ka baxaysay oo 30 oo yadna halkaa ku baxaysa haddaanu nahay shirkadda tech inaan ka qayb qaadano wadadaas oo laambadiskii iyo wadooyinkii iftiinkii ee magaaladii bilicdeedii anaguna arrintaa diyaar baan nahay marka aanu cartographic online survey engineer baan ka ahay meesha waa maalintii ugu horreysay ee ay soo jiidatay wada Buurama ka socota yacni nin maayara oo ilaa isagu surveyera quantity controller wax walba soo dhiga yacni aad iyo aad ayaa loo soo jiidatay wadadani hawshanan haynaa waa mas-uuliyadna saarnayd oo gudanayno runtii dadweynaha reer Buurama waxaan ugu baaqaynaa wada kasta oon sameyno iyaga ayaa dila biyaha saabuunta leh ku shubayaan baana dila waxaan ugu baaqaynaa marka biyaha inay ka daayaan qofku aqalkiisa uu ka soo qaadayaa laamidiisii aqalkiisa uu qiimo gelisay ee ummad maraysay ayuu ku shubayaa nabiguna in dariiqa wax la dhigaad ka qaado ayuu ina faray iimaankeena ka mid ah Cabdilcasiis Ibraahin Cabdillaahi shabakada caalamiga magaala news Buurama